kulankan oo ahaa mid ballaaran isla markaana looga hadlayay aayaha Diimaale Xasan Yacquub ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kulanka ka qayb galay culimada diin, waxgarad, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda beesha. Ugu horeen waxaa madasha ka hadlay Islaaw Cabdiraxmaan Islaaw Umar oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankan, wuxuuna sidoo kale sheegay in beesha wajahaysay dhibaatooyin xag bulsho ah iyo mid deegaan, loona baahan yahay isbeddel siyaasadeed iyo matalaad dhab ah. Waxaan rabnaa Diimaale Xasan Yacquub wuxuu ka mid yahay Abubakar Gaabane. Abubakar Gaabane waxaa loo yaqaanaa inay yihiin hoggaanka Abgaalismaan. Markii kor loo soo baxana Diimaale isugu imaay baasha. Haddase waxay maraysaa Diimaalihii maanta dacwo ah. Wuxuu markii kasoo gudbay Diimaalihii maanta cabanayo. Waxaan rabnaa markii Diimaale Xasan Yacquub wuxuu isugu yimid maanta inuu ka hadlo inuu dhibaato qabo xag walba ah, xag deegaan dhibaato qabaa. Bulshadiisi baaba waaye. 10 sano ugu dambeeyay magaca Diimaale xilibaan ayaa joogay, magaca Diimaale ku joogay asoo Abubakar Gaabane matalayo. Diimaale mar walba waxaa la dhahayay adiga xilibaanka haysataa wixii soo baxo dadkan kale hala siiyo. Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka dhalinyarada iyo haweenka beesha Diimaale Xasan Yacquub, iyagoo shaaciyay in loo baahan yahay in beeshu ay isku duubnaato maadaama la galayo doorasho. Waxyaabo badan oo anigu aan ka tegayo oona xabad ku falaynaa jira dhalinyarada inay dadaalaan, yacni maaragta ka rajaynaa inay yacni dhismahooda ka shaqeeyaan, inaysan caajisin, inay kor ilaa hoos ay iska dhisaan, dhaqaale suubsadaan. Waa cabahaynaa, waa cabahaynaa, yaana lala yaabine cabashada ha la xoojiyo oo si raysa wax loo qabto. Waxa waayay meesha aniga Diimaale Xasan wax fiican oo waxa u aheeda waxaan la rabaa oo waxqabasta ah oo laysugu yimaado laga kororsado waxaas magacayna wax u qalma ma haysano. Waxaan u baahannahay wixii magaalo laga qabsanayo inaan wax ka qabsanno, maamulkeeda qayb ku yeelanno, aan arrimaheeda mataqaanaa aan anaga in lagu yimaado, haddii aan lagu imaanaynina ugu yaraan anaga inaan qaybteena qaadanno. Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xidhay Axmed Cumar oo loo yaqaano Kabaji, waxaana uu soo jeediyey in ergada wax dooranaya laga soo dhaxlo dhalinyarada kuwooda aqoon-yahannada ah si uu soo baxo xildhibaan mateli kara beesha Abubakar oo dhan. Waxaa naga xun waa siyaasadda, dhaqan nagama xumo, waxaan ummaddan u la qabnaa dhaqanka. Waxaad arkaysaa 3-4 ugaas beelle, hal jifo 3-2 ugaas laad arkaysaa. Soomaalidaasaan kala midna, laakiin siyaasaddu waa naga xunta. Waxaan u soo jeedin lahaa sanadkan hadda waxaa jirta mogta miiska waxbaa saaray isbedelaa socdo, ergaa la qoraa waxbaa socdo, ergada sanadka inay dhalinyarada ama waxbarata noo galaanan soo jeedinaa. Waxaan u soo jeedinaa Abubakar oo dhan hal beel keliya ma ah. Dadku wax noo bartay oo gabdhaha iyo wiilasha ah inay ergada noo galaan si ay noogu soo saaraan dad waxgal ah. Qabsoomidda shirweynaha beesha Diimaale Xasan Yacquub ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo uu dalku ku jiro marxalad doorasho, waxaana beeshan iyo guud ahaan Abubakar Gaabane sanadihii la soo dhaafay baarlamaanka ku matalayay xildhibaan Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.